مناسبة بلارو نصيحة رسالة لوسو غاسمي استمر كاسين هاي حلقة كلها كلها وريغي ماريه هوري تكدى بربرايو ماريه عصوبة لوسو مقعبين تكدى سي ايا مانتا كد علي كده هاد تكدى بربرا مناسبة تاسو ايكا سو قيب غلي وسيرك وسارة دقنا عسيقا مالكشيقا عالمي غاي سومالي لان وسيرك حيينك وسارة مدح تويدا معمول كقوبة كيكا دقمدى بربرا سالادين عقال يمرت الشرف كلي waxaan ugu horreyntii halkaasii ka hadlay maareeyaha hore ee dekedda Berbera Axmed Yuusuf Tirir iyo maareeyaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo magacaabay dekeddaasi Siid Xasan Cabdullaahi labada heshiis haddii aan markaa kala saarno ka consensual agreement-ku waxa weeyaan DBL waxaan ku wareejinay DBL waxaan ku wareejinay dhamaan operation-ka ka socda dekedda 240 hektar oo dhul ah wixii ka socda in DBL madax banaantahay dhawaynaya shaqadan maareeyaha oo aan leeyahay welcome niyad samay oo kugu soo dhawaynaya ilaahay inaan ka barayo in sida ugu dhibtay leh aan insha Allah u fuliyo een mar saddexaadka waxaan mahadnaqaya maareeyaha een maareeyaha hore ee dekedda Axmed sida wanaagsan ee information ka uu noo siiyay DBL haday ku xad gudubto dadka dawladda talaabo ka qaadaysa anuuna waxaan ahay masuulka ugu sareeyay ee la macaamilayay imika waxa ayaguna halkaasii ka hadlay oo duco iyo dardaar u soo jeediyay maareeyaha cusub ee dekedda Berbera isla markaasina sii sawootay maareeyaha hore ee dekedda Berbera maayirka magaalada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil wasiirka wasaaradda ganacsiga wasiirka xigeenka wasaaradda madaxtooyada waxaana ka mid ah hadalladoodii dadka la hadlayo dadka reer Saaxil weeye ama arka la hadlayo digada kale saaxil baan la hadlayaa waxayna yidhaahdaan xisbiga mucaaradku digada baan la wareejiyay Soomaaha inana haabaynaana leerki baan la wareejiyay Soomaaha inana haabaynaana dagfish baan la wareejiyay Soomaaha haabaynaana ee hami baan la wareejiyay Soomaaha inana haabaynaana inta haale ma are saaxil maaha dadkii deegaanka ahaaye danta ummadda ka fikiriye maaha waa dadkii danta gaarka ah laga soo xidhay danta gaarka ku qabay waxaan ku rajaynahay Siciid oo aad aanu saaxiibownahay arqaladaha ay jira inuu Ilaahay la qabto wixii jira uu sixi doono Axmed maareeyaha hore oo aad u soo wada shaqeynay oo in badan soo wada shaqeynay aad baan ugu mahadnaqayaa maanta waxaan idin bixin wareejinta labadan mas'uul oo aan nagu cusbeyn runaantii maareeyaha hore dekedda Axmed Yuusuf Tirir muddo badan baan nagu wada shaqeynay halkan waxaan anigu ka shaqeyn galay halkan 1993 dee halka jooga ee qaybta faraca dekedda la shaqeynayay waxa leeyahay si wanaagsan oo la shaqeeya Siciid waa nin degan oo waliba aan dadka iska weynaysiin farxad weyn baan runtii noo tahay inaan maanta ka soo wada qayb galno xil wareejinta qiimaha leh ee labada maareeye ee kala wareegeen ninkan idin gudana maareeyuhu waa hore magaca titalka uu sitay Axmed oo markii labaad uu meesha maareeye ka noqdo waxaan qirayaa Axmed inuu yahay expert baasho dad khabiirde nin khabiir oo meesha ka shaqeyn jiray buu Axmed laba jeerna maareeye ka noqday waa Maxamed Cali Luux Somali News TV magaalada Berbera